dhigiyo yalow hoobe yalow nabaday macaanay nabaddu inay macaan tahay cid walba waa ogsoon tahay nabad waxaa asaas u ah cadaalad marka la helaa nabad la helaa marka nabad la helana horumar ayaa la gaadhaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat daawadayaal meel walba oo joogtaanba ku soo dhowaada barnaamijkeennii baro xeerka ciisaha barnaamijkan waxaan ugu talagalnay ummaddu say uga faa'iidaystaan sidii aqoon ahaaneed maadaama ummad walba dhaqan iyo xeer ay leedahay adduunyaduna ay malaayiin ku bixiyaan si dhaqamada adduunka loo barto sida hay-adda UNESCO lacagaha malaayiinta waxaa loogu bixiyaa si dhaqamada adduunka maaragtay wax looga fahmo oo ummaduhu ay isku bartaan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in ummaddu ay ka faa'iidaysato sidii aqoon ahaaneedna ay u barato haddaba barnaamijkan maanta waxaynu kaga hadlaynaa waa mawduuc aad u muhiima waxaynu kaga hadlaynaa waa ogaaska iyo maamulka haddaba waxa weeyaan su'aaluhu waxa weeyaan ogaaska maxay tahay roolkiisa ambase maaragtay awooddiisa waxaanu kaloo ka hadlaynaa guddiga waxaanu kaloo ka hadlaynaa gandaha intaasoo ku dhan ayaynu maanta isweydiin doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo aanan jeclahayna in wax badan laga faa'idi doono barnaamijka waxaa sidii caadiga ahaydba marti noogu ah waa aqooniyaan maxamuud dulle oo barnaamijkan isagu had iyo jeer jecel inuu ummadda u faa'iideeyo dulle ku soo dhowo barnaamijka بسم الله الرحمن الرحيم علي وان كسو دhowahay aad baad maasantay dulle saan soo sheegayba maanta mawduucan waxa weeyaan waa mawduuc aad u muhiima waa dhinacii maamulka waxaynu ka hadlaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo ogaaska iyo xeerka ayaynu ka hadlaynaa bal waxa noo macnaysaa qaabka structureka ee u dhisan yahay maamulku ayaa noo macnee bal بسم الله الرحمن الرحيم qaabka wuxuu u dhisan yahay caadi ahaan sidan halkan hortiina ka muuqato kala triangle-ka ayuu u dhisan yahay saddex geesoodkaas macnaheedu waxa weeyaan waa rukunadii ama waa dhadhaaradii ay ku fadhiyeen xeerka ciisaha ayo maaragtay waxa la wixii xeerkaas soo hoos galaya marka saddexdan dhadhaar waxa la kala yiraahdaa guddi gande iyo ugaaska ama ulhaye marka hore la oran jiray hadda se ugaaska la yiraahdo saddexdaas rugni iyo ku fadhiya xeerka iyo dhaqanku marka xeerkuna dhexdu ku jira ayaa la yiraahdaa oo xeerkii marka dhulto si kala baxaya waa 12 reerood ama aqal 12 geed 12 dixood 12 kabood 12 galin 12 ka ama socon doona oo loo kala qaybiyo waa si hadhowta statistic ahaan xisaab ahaan wixii loo hayaa sidan loogu talagalay marka xeerkana guud ahaan saddexdan buu dul fadhiyo waa sidii dherigoo kale marka saddexdan ayay marka ciisuhu ku tiirsan yihiin maamul ahaaneed xeerkana magaciisa waxa la oran jiray daryeel xeer ciise ama waa daryeel waa dabar iyo dayr saddexdaba uu yahay marka ciisihiibu u yahay marka saddexdan structure saddexdaba ka dhigan tahay waa guddi gande iyo ugaaski saddexdaas okay
kolka bal waxa noo macnaysaa horta ganduhu muxuu yahay shaqadiisuna maxay tahay gandi marka la eego horta kelmadda asal ahaan waxa la yiraahdaa waxay ka imatay oromo waa kelmad oromo ah Soomaaligana waxa la oran karaa waa aqal ka kooban odaygii islaantii iyo dhowr ciyaal ay leeyihiin oo meel degan oo kale ayaa gandana la yiraahdaa kuwana waa la yiraahdaa asal ahaan kelmadda marka la qayaxo sidaa bay noqonaysaa kow ganduhu marka waxa weeyaan waa golihii ugu sarreeyay ee sharci dejinta ee ciisaha sharciga soo dejinayay marka sharciga la dejinayo ayay ciisuhu laba u kala qaadeen waxay dhigane iyo dhaxal dhigane waa waxa la wixii kitaab alle ku iyo xadiis iyo waxa la wixii diinta ku tacalluqa ama la xiriira ya dhigana la yiraahdaa wixii dhaxalna waa wixii aabayaashood ka soo gaadheen ee maamulkii maalinimo sanad bil sidii nolosha loola noolaan lahaa marka labadaaba wax laga dejinayaa baa la yiri odayadu marka ka dhiganaha de waxa loo wudayn wadaad iyo nin diin garanaya oo soo dhigtay kani kalena waxa loo deynayaa noloshii maamulkeedii ee maalinimo iyo sanad iyo bil ahaan jirtay marka ka dambe ee dhaxalka ayuu haddana xeerku ka sii dhashaa oo waxa ka sii dhashay xeer la yiraahdo tarane marka macnihi waxay ka dhigan tahay xeerkii oo la dhigay oo la sharxayo la macnaynayo ama maaragtay loo eegayo oo marka la oranayo maaragtay waa xaagaan la oranayo kale ama qodob cusub laga dhalinaya tarana la oranaya waa sida imka dadkan ay yiraahdiin European ku yiraahdiin luwaagii xeerkii baa la interpretinaya la sharxaya waa taranay noqonaysaa taas marka afar kaloo shayna waxbay ka soo dejinayeen waxa la yiraahdaa ganduhu waxay u xil saaran yihiin horta ilaalinta dadka dhulka duniyada iyo dhaqanka afarta shayba da'bay ka bilaamayaan saad u xafidi kartid dadka ilaalintooda sharciga ku ilaalintooda sharciga ku dabaqintoodii kow iyo dhulkii iyo sidii loo kala maaragtay degi lahaa iyo si ahaan ceel iyo caws iyo muqay noqotaba taana iyaga shirci ka soo dejinaya dunyadiina iyada ka soo dejinaya dunyada inta badan wax la isku qabsan jirin markii hore inteena sumadu imanin inkastoo sumadu la dhalatay markii xeerka la dhameynayay la sameeyay sumadaha si la isku qabsan iyaga maaragtay u kala yaqaan qolo kasta sumadeedii garanaya marka waxa la wixii dunya ah inta sharci laga soo dejiyo iyo waxa la wixii dhaqan ku saabsan ina marka sharci laga soo afarta sheegay wax ka soo dejin jireen okay mid un haddaan miisaal niga soo qabto oo ta dhulka ah ama resourciga ama khayraadka sidee baa loo qaybtamaya haddii loo dhan lahaa ay iyagu u sameeyeen waxa la yiri dhulkii waxa loo kala saarayaa bar kuwana baabay ka bilaamayaan wala laban way isku la socdaan sida u qaban kartid bar iyo baad buur iyo banaan beer iyo beeraley beeyo iyo birqod intaana waa waxa la wixii resourciga ku saabsanaa ama khayraadka dhulka sidii loo qaybtami lahaa say ahaan lahayd wuxuu dhan iyay marka iyaguna ay ka soo dejiyaan sharci waa gondihii umuli استراتيجية استعمالان وحوي إن استعمالان لبشي وأدرس إيو صادالين دير إن يسي أدرسان because استراتيجية عادي جدًا كوحوين وإن لبسي هردي وسنة قدام بشم تسنة سوما يجون السويليه أو جندها أو قابل سن وحلا وحي استراتيجي أما خدت ديراد هو سنة ده صوص قطعة خلاف بيلها بيلان بيلهاي abaar soo socotay cul soo duulaya waxa soo dhani istaraatiijiga long termiga dheer iyaga marka ku shaqo lahaa oo waxay u shaqaleeyeen baa la yiraahdaa wadaros iyo asalid in fasi maarad saadaaliyo marka wadaroskan iyo saadaalintanina waxa lagu salgareeyay ama ay ku haysaa rukunka ay ku fadhiisataa waa nabad iyo caano استراتيجي جيرير معها أو دولمات
هاي ama dad ku duulaysa ama dad dhacaysa ama samahay waa istaraatiijigoogu waxay ku dhammaanaysaa nabad iyo caana sidii loo heli lahaa dariska ama jaarka dadka nila ah si looga nabadgeli lahaa iyaguna aad u nabadgelin lahayd yaa ka mid ah waxaa kale oo ka mid ah shaqadooda oo ay ilaaliyaan waa ka hortagga dhammaan waxa la wixii muramo dhalinaya beesha dhexdeeda khilaaf ma odhan hadda xasuuso kelmadu murame way kelmada iska leeyahay ciisuhu go'an oo luqadan ku qoran xeerka oo ahayn luqadan caadiga ah haddii halkaanu la khilaafaad odhan lahaa kelmadii carabi may noqon lahayd laakiin kelmadda waxay isticmaalaan iyagu murame waan gartay waxa la wixii beeshalna beel bay isticmaalaan oo waayo kelmadda beel iyo kelmadda bulsho way kala duwan tahay beeli waa waxa la wax meel mida walale daaq col duulimaad gaditaan waxa la wixii kasti common ku ah beesha marka la isticmaalayana waa dad inta badan kala iska soo horjeeda oo maaragtay khilaafaad ka dhasho xiqdi xasadna leh laakiin beeshu waxaasoo dhan waa inay ka maydhan tahay macnaha beeli sidaa bay ka dhigan tahay marka kelmaddan beesha ciisa la isticmaalaa ee bulsho lama isticmaalo waayo vocabulary-gu ama macna kalimaadku inuu kala duwanaada markasta waxa la dhahaa marka luqadan caadiga ee lagu qoro waxa la dhahdaa xeerarka loo juridic baa jirta ama vocabulary ama terminology ay leeyihiin baa jirta luqadan maaragtay sharci dejintu marka kelmadahan waa kelmado oo gaar ah xeerka oo asal ahaan kelmada sii lumaya ama sii dhumaya oo xeerku hayo weeyaan halka muran oo kale ma xeerka ilaalinayo marka intaasi waxaan kaga baxaynaa macnihii gandaha kolka duulow gandahaas ma waxa weyn waa xeer dejintii miyaasan baarlamaanka oo kale miyaa iyagu qaabilsan yihiin baarlamaankii waa sax baarlamaankii weeyaan laakiin waxay dheer yihiin waxyaabo badan oo nolosha ka mid ah kaba soo qaadeen dhulkii wuxuu dhan noloshii eegaan wuxuu dhan si istaraatiijiyada si diyaariyaan waa baarlamaankii oo laakiin shaqo dheer loo baarlamaan dadka dhex socda weeyaan oo iyagu meel aan joogin oo mar alla marka la isku imanayo oo loo wada yeero weeyaan waayo saad u macnayso waxa weeyaan long term wax fog bay ka fikirayaan boqolka sano ee soo socdo say wax u ekaanayaan wasan adduunka baarlamadan adduunkuba ee u shaqeynayaan maanta miisaaniyadaha waxaas u soo kolka waa baarlamaankii oo shaqo ka ballaaran haya ayaa jira kolka haddaba guddigu isaga laftigiisu maxay tahay shaqadiisu guddiga marka caadi ahaan marka la eego number ba loo egaa 44 bay ahaayeen maanta ganduhu kuwan hoose ganduduna waa 44 iyaguna marka haddii la 44 oday weeyaan oo laga soo ururiyo 12 aqal kelmadda ciise ma isticmaalo reer gurina ma isticmaalo guri waxa loo isticmaalo wax laga guuray way in markasti kelmadda asalkeegii dib loogu noqdo guri haddaad maqashid gurigan deganahay guri waxa la dhahaa afka ciise meel laga guuray waa meel laga guurayo meel laga guuray waa la dhahdaa oo la deganay nimika ayaa guri la dhahdaa masaasa asalahaan waa saa kelmaddu haye marka aqal buu isticmaalaa reer ciise aqal waxay ka dhigan tahay waa 12 aqal bay ka laga soo ururiyaa 44 oday ee gandaha ama guddidii marka haddaan caleewtaadi weydiisay aan u galo shaqadoodu iyadu maxay tahay iyagu waxa weeyaan waa golaha ugu sarreeya ee maamulka xeerka iyo sidii xeerka loogu dabaqi lahaa dhulkii waa sidii baarlamaankii oo kale kuwii hore waxay ahayn guurtiday ahaayeen oo house of lord kii oo kale noqonayaan ingiriiska house of lord kii waan gartay iyo noqonaya kuwii ugu sarreeya hore gandu guddiduna wuxuu noqonayaa baarlamaankii sidii daily life-kii maalinleydii siday maaragtay uga shaqayn lahaayeen saddexdii iyo xeerkii dabaqaadiisii iyo dhegelay soo baxday fulinteedii oo kaba soo qaad meete adoo jooga ayaa arrin la gooyey dhegelay cusub baa soo baxday odayadaa joogay qayb ka midi waa inay socdaan ama meel kala geenadaan meel heblaayaan kasoo maqala dhegelayda waa lagu caana maalay waa sharci guuraya markaas oo la rarayo dhegelayda say dad badan u faawatan maaragtay digreetada yidhaahdiin soomaalidu digreetada ama dhinaca madaxtooyada ka soo baxdo kale ama go'aan
may decreto waxay noqonaysaa waa article meel lagu gooyey gar baa la galay gartii baa la gooyey waxa la odhanayaa may sii jirtay may hadday tu cusub noqoto waa ina haddaba ac lagula gaarsiiyo oo si ay dhegale u noqoto oo la dhahdo ged hebel bay ka dhacday oo waa la qaatay marka kaas oo kale waxa kamid ah guddidii baa ka mas'uula xeerka maamulidiisaasi kow roolka ay ciyaaraani ama shaqadoodii waxa weeyin habaynta xeerka in la habeeyo oo waxa doo khaldan soo galay oo khalad soo gelin saas oo kale habaynta waa ilaalintii oo kale iyo habnololeedka iyo hanaanka wanaagsan ee beesha inay ka shaqeeyaan oo nabadda iyo wixii la isku dirirayo iyo iyagu waa inay markasti dhex socdaan dadka guddidani iyaduna waa 44 kaas weeyaan marka way صح سؤالك بداية هذا waxaan ku yiri 44 kaas waxaa tiri ganduhu waa 44 guddiguna waa 44 ciisana waa 12 aqal qaab caynkeeya ayaa 44 kaas loogu qaybiyaa 12 aqal ee ciise marka ugu horeysa laba laga soo qaadaya marka dambana waxa laga soo qaadaya kolba in sidii loo maaragtay looma eegaya maaragtay reerkan iyo reerkan hadhowto waxa loo soo eegayaa dad waxa la yiraahdaa rag waxa jirta soo ku dhex jira oo iyaguna 12 una ciisa hoosliya kamida hoosliya fariye daga badane waxa soo dharadu 12 oo saasoo jira marka ninkan lala tashan doona marka la soo ururinayo daga badane yaa lala tashadaa marka 12kii laga soo ururiyo inta dambe waa in daga badana taladiisa la raaco daga badana wuxuu yahay waa nin sida halkan marka dhulka la joogo kala sociolog la yiraahdo oo bulshada garanaya qabiilada garanaya la soo socday qofkan siduu yahay inuu dhuuna qaatay yahay inuu bus qaatay yahay inuu basaasi inuu wuxuu dhanba la soo socday oo sociolog ah oo bulshada ku jiray markaas lala tashada oo marka xulitaanka uu ka qayb galay daga badane kolka isagu warku geenaya miyaa mise waa nin bulshada ma dhiga ahaan kelmadda ma loo isticmaalayaa waa nin bulshada garanaya oo qofkii qoladii dadkoo dhan wada aad u wada yaqaan ayaa la dhahay daga badane kolka qaabkaasa loo soo xulaa baad leedahay 12 aqal ee 12 aqal kolka laba laga soo qaada marka hore waa run oo laba waxay ka dhigan tahay waa si wanaagsan ayaa loo simay bay ka dhigan tahay laakiin marka dambe haddii ay kala bataan halkaas miyuuna muran iman karin marka hore unba muhiim marka dambe waxa la eegayaa in aqli ahaan waxa dhici karta inuu laba qof oo laba reer laba laga soo qaado ama saddex laga soo qaado saas oo kale inkastoo la badino afar laga soo wada guraynin haddana si aqli ah loo wadi doonaa laakiin bilowga hore 12 wayna hadan kolka guddida ku jirtay guddida maxaa kale noo dhima dhinaca guddida waxay nacam shaqadoodu waxay tahay iyadu waa isku waa habayntii midayntii waxa la wixii bulshadan isku hagaajin lahaa inay ka wada maaragtay ka shaqeeyaan marka 12ka ninka dhaga badanana waa ninka soo maaragtay soo inta badan lala tashanay marka dambe marka koobaad mahayn marka guddidu waa ta imika jirta ee ugaaska gurigiisa fadhida ee arrimaha ciisaha ee maanta iyo beri iyo shal ka shaqeynaysa ee joogtada ah weeyaan waa guddi permanent ah odayadaasi kuwii kale ee ganduhu maaha permanent inkastoo imika waqti badan ay ka soo wareegtay mar gande la soo qabto oo meelaha lagu tilmaamay 46kii oo ugu dambaysa la gande laakiin guddidu waa 12 oday la shaqeysa ee maalin kasti wixii dhibaato imanaya ka shaqeeya in badan waxa la isku khaldaa oo in badan aad arkaysaa dadku muran badan ay ka taagan guddida hadda joogto 44ka ee sugan ayay inta badan dadku waxay ku khaldaan gande oo waxay ku oranayaan ogaaska iyo 44ka gande ayay ku oranayaan kolkaas bal taa si yaro wanaagsan dadka bal u maaragtay ugu yar macnee way in badan dadka waxaad aragtaa inay ku oranayaan ogaaska iyo 44ka gande ku oranayaan guddi lama ilaado inta badan
ma gandu asal ahaan marka ugu horeysay la bilaabayba iyaduna ugaasba la qaban iyaga waa dadkii ugu horeeyay la soo ururiyay marka hore saabay ahaan jirtay markii dambe la kala saaray marka gudidu waa kuwan imika ahaan jooga laakiin gandahan marka la yiraahdo ma in hadda ahaan ma jiraan waxay igu maqala ilaa 46 ba ugu dambeysay ganda weyn oo la isku soo ururiyo oo maaragtay sharci dejin oo wixii imika soo sheegay oo dhan qabta laakiin gudidu se weli ilaa imika way jirtaan kolka waxaa leedahay imika ahaanba ilaa muddada loomaba baahanba in heer la gaadho ganda la keeno oo gudidan baa wax walba hawshii qabta may ma qabtaan laakiin berigi ma aqaan marka 46 iyo waxyaabaha dagaalaha hadana dhacay marka waxyaabaha baa dib u dhiga dhici karta inay ganda weyn oo ganda khayra la yiraahdo marka la qabanayo ganda khayra marka lama qaban wali laakiin inta se gudidiisu waa beermanado marka si joogan gudidu had iyo jeer waa kuwa ogaaska garab joog gudidaas maxaad ku macnaynaysaa ma house of lord ka mise waasa ma house of common ka ingiriiska house of lord wuxuu noqonayaa maxaa la yiraahdaa in baarlamaanka wuxuu noqonayaa house of lord wuxuu noqonayaa gandaha baarlamankiya amna gandaha house of lord kii sara gudiduna waa baarlamankii hoose okay kolka waa senate-kii waxay kala yihiin maad aragtay baarlamanka okay hadda waxaan u soo maaragtay hadda aanu rabnaa inaynu ka hadno waxa weeyaan waa ogaaska dad badan way isweydiiyaan ogaaska waxay idhaahdeen ogaaska horta awoodiisu intee ayay leegtahay ogaasku muxuu ka hadli karaa muxuusan ka hadli karin arrinkeebuu dhexgali karaa arrinkeebuuna dhexgali karin ogaasku wax ma gooyn karaaba la isweydiiyaa mise isagu waa duceeyaan waxaas oo su'aalaha ayay dad badan isweydiiyaan bal ogaaska waxoogaa bal noo sharax waxa weeyaan horta ugaaska waxa weeyaan marka ugaas la yiraahdo Soomaalidu waxay leedahay in ugaasyo inkastoo magacu kala duwan yahay ugaas wabar salaad waxyaabaha dhan ay tahay ay isticmaalaan marka ciisu wuxuu isticmaalay boqorna ma isticmaalay ugaas uu yiraahdaa marka Soomaalida markaan eegno saddex nuuc laba nuuc bay horta u doortaan ugaasnimada hal nuucna anaa ku daray hadda waxa la yiraahdaa Soomaalidu waxa u doortaan Soomaalidu marka Soomaali la yiraahdo ugaaska ama malaaqa ama boqorka ama suldaanka magaca doona loo sheegay walaal raac iyo wali raac ayaa loo kala dooran jiray marka hore walaal raac waxay ka macnihii waxa looga jeedaa waa wax la iska dhaxdhaxlo inaan kii bihi inankiisi saas buu soconaya oo marka walaal raac baa la yiraahdaa kaas ka ciisuhu say wali raac baa la yiraahdaa oo waa qof karaamo lagu tuhmayo oo la iskama dhaxla kan ciisaha ugaaska ciisaha la iskama dhaxlo ta saddexaad marka ay dadka khalday wax weyn anigu aan hadda ku soo daray anigu aan ugu yeero macnaha waa web raac waladan la yiraahdo dambe imika marka hore waxay u dooran jirtay Soomaalidu wala raac ciise uu doortay isagu wali raac qoladan imika dambana ee YouTube-ka iyo Facebook-ka ka soo baxdana waxa la yiraahdaa web raac baan u saaray oo website-ku uu ka yahay ugaas sheekhani oo 4 qof 20 qof 30 qof baa isku imanaysa WhatsApp baa lagu sameeyaa ugaaskii reerka oo leeyahay wakaas waan ku calaamad saaranay marka kaasi wuxuu noqonayaa ku sidii lawyer-ka u noqdo tolkii oo marka uu reerku is hor wado maalmaha wixii ka dambeeyana haduu waxba soo ridi waayana ku kala unba hadana Facebook laga calaamad saaraya oo halkan calaamad soo dhiganaya marka kaas oo hadhaadhaqaya ama hadlaya ama maantana wax ammaanaya berrit qolana wax caayaya ayaa markasta inta badan dhex fadhiya social media-gi marka ciisihii waxa iskaga khaldantay inuu kooguna sidan u soo fadhiisay rabaan marka ugaaska ciisaha haddaan eego maxaa siduu yahay shaqadiisu waa maxay waxa la yiraahdaa ugaaska xeer baa qabta xeerkaasina waa xeerka la dhigay waxa la yiraahdaa ugaasku uu gudoonshaye ma gooyaa la yiraahdaa macnihii waxay ka dhigan tahay
awoodda marka la eegaya iyo awooddu ay tahay labo executive inay lahaato ood amar bixiso oo ugu dambeynta amarkaasi dee lagu go'o iyo in lagula tashado marka ugaaska shaqadiisu waxa weeye duco iyo guddoomin inuu guddoonsho arrin uu saa ugu dhawaaqayo ma leh kow taasi isagay sharaf u tahay oo 44kii guddiday sheegayay ayaa arrimahan loogu talagalay inay falanqeeyaan wixii islaayay wixii isdiriray wixii dhagar kala qaadanay wixii beer isku haysta wixii dhibaato dhul isku haysta waxa la wixii 44kan ba soo dhameeya kadibna markay soo dhameeyaan ugaaska waa loo geeyaa uu ku duceeyaan waayo ugaasku aabbu wada yahay labadan is haysaba kani garta helay iyo kani garta laga helayba aabbu wada yahay labadaba marka sidaanimo iyo markaas ugaasku yahay wax wada daboolaya heesihii oo dhan buu wada daboolaya marka shaqadiisuna waa duco iyo guddoon ma lahin awood executive ma leh executive waxa leh guddida ka hooseysa awoodiisu waa consultative waxa la yiraahdo consultative waxa weynaa waa la tashanayaa waxba la weydiinaa ra'yi baa la weydiinaa waa sidaas kow ta kale markan la eego xeerkan wuxuu soo dhigay ugaasku ma gooyay uu guddoonsha la leeyahay waa xeeran mar dhawey tahay soo helan qolooyinka European-ka ama qarnigii 18aad markii boqortooyada laga takhalusay Charles-kii koobaad halkan laga gooyay 1600 qorta laga gooyay London Louis kii 16aad Louis XVI waxa laga Faransiiska lagu dilay marka wixii ka dambeeyay boqortooyada Yurub u wareegtay sidan oo kale la yiraahdo boqorku uu guddoonsha ma gooyo oo ama Faransiis lagu oranayo ama Ingiriis lagu oranayo imika boqoradan Ingiriiska oo kale waxa la yiraahdaa la reine mais gouverne pas la yiraahdaa iyadoo baa meesha way xukumataa oo Saint-Paul u tahay ama Ramsey ba u tahay calaamad ay u tahay laakiin waxa la wixii politic ama siyaasad ku saabsan ama dhaqaale ku saabsan ama dal lagu duulay ama dal nabad lala xiranayo waxay shaqo ku leedahay ma jirto sanadkii markuu dhamaanayo baarlamaanka la furayo sanadka cusub iyo warqad u soo qoraa prime ministerku oo sanadkan programkiisa ku sheegaya loo geeyaa boqoradu warqada bay baarlamaanka la imaatay ka bilowda my government xukuumadaydu waxay leedahay saasoo marka waa lagu sharfayaa iyadana waxa uu fiican iyadana u wanaagsan sidaas marka waa saanimo marka halkan waxaan leenahay ugaasku ma gooye u guddoonsha kolka maxaa loogu diiday executive inuu yeesho awood inuu yeesho ugaasku maxay ciisuhu ugu diiday muxuu xeerka ciisuhu ugu dari waayo xeer kasta oo la sameeyo markaad eegtid ninka ugu sareeya madaxa ugu sareeya awood ayaa la siiyaa amba baarlamaanka ku kala diro amba se uu wax ku go'aamiyo kolka xeerku waqtigaas odayaashu maxay ahayd sababta ay ugu diideen ugaasku inuu awoodda yeesho waxa muhiimku ugu weyn qof kale haatay hadday gacanta ka wada gasho awooddu waxay leedahay dhibaatadeeda kow 44 ba loo dhiibay arrinkii ciise 44kani 20 kamid hadduu xumaado 20kan kala qabanaya laakiin nin kale haatay markaad arrinka u wada dhiibato hadduu xumaado qof kale ka qabanay ma jirto taasi waa tii koobaad oo from experience khibrad ahaan baa lagu soo arkay nolosha waxa kale oo nolosha lagu soo arkay in awoodda la yiraahdo kow waxa danta la yiraahdo labo iyo saddex waxa la yiraahdo xeerku saddexdaaba meel ma wada fadhiisan karaan marka saddexdaaba hadduu qofku isku helo haddeeto wixiina uu ka danaysanayaa awooddiina uu haystaa xeerkiina uu hayaa marka ugaaska maxaa la yidhi waxa la wixii arrinka xeerka ku saabsan iyo dejintiisa annaga haynayna lay waayo isagu ma samayn kara xeer ugaasku isaga sidan waxa uu tahay Ramsey ciisiina waxa uu noqonaysaa waxyaabaha nimika ay kaaladu tirado waa giid waa nin lagu daydo oo la eeganayo oo isku haya ciisihii waa aabbo sidaanimo ayuu yahay marka waxa loogu diiday si uu noqon karin haddii uu keligii loo wala dhiibi lahaa arrinka dictator ba ka soo bixi lahaa waxa soo bixi lahayd inay noqoto ciisuhu xeerkii ugu horreeyay ahaa ciise waa wada ciise nin caara ma dheero inuu jabo
oy jebiyaan ninkan iyo reerkiisu yidhaahdo anagu reer boqor baynu nool waxaana la taabsan karo oo waxba ma bixin karna hadday cashuur noqoto iyo hadday noqoto wax alla wixii dee ciisaha ku waajibaynay in iyagu reer boqor noqdaan imikase ma jirto inanka uu dhalay ugaasku iyo adigu isku mid uun baad u tihiin oo ugaaska ee xasha ka mamnuuca kow laakiin haddii awoodda keligii la geli lahaa ee xashada way imanaysay kadibna waxay imanaysay inuu markaa lagu kala dhaqaaqo markaa dictatornimadu halka ka bilaabanto waa halkaas kolka waa systemkan check and balance ay yiraahdeen wadamadan maaragtay hore u maray madaxweynaha xitaa isaga laftigiisa uusan waxyaalaha qaarkood uu go'aan ka qaadan karin oo baarlamaanka iyo golaha senatka maraykanka iyo systemkan balance isku dhisan waa isku dheelitirsan oo kale saas marka waxaynan balance waxay kaga dheeriyiinba 44kan oday ayaa wax kasta goynaya markasti 44kaas ayaa ka awood sareeya ugaaska marka ugaasku si laakiin ramsi buu u joogaa oo ugaasku haduu meesha ka baxo waxay nacnadahay waxa ka baxayba wixii la isku hayay dadka marka laakiin waxa la wixii amara ee la goynayo 44kan baa oo qaabilsan oo iyagu hadhowto ka badan de qof kale haati aqligii kolka waxa weyn ogaasku xitaa awood uma lihin walaalkii amba adeerkii amba cid kale hadii la xidho amba dhibaato loo geysto inuu ka hadli karo amba uu intervention waxana yiraahdeen maaragtay amba uu weydiin karo cid kale awood uma lihin baad leedahay taas halkaas ku haraysa ma wixii de ka soo dhacday ka soo qad wixii personal iyo halkeeda laakiin wixii sharciga marayay waa sidaas oo waxa weeye qofku markuu awaas laga dhigo isagoo ka da'yar oo inaguba ka da'weynaa oo ilmo yaraba oo 17 jir baa ayuu odaygu weynaciisa imanayo aabbo ku oranaya waa respect bay ka mid tahay hooyadii ama aabii ama in adeerkiina de in adeer oranayo aabbo u oran doona marka halkaana equality ba imanaysa ka xigin dadkii kale ku isaga u dhawaa ayaa imanaysa marka waxyaabahaas ayuu leeyahay ugaasku marka waxaan ku dari lahaa dadka waxa weeyaan bilowga hore inta ugaas la dooranin waxa jiri jiray olhaye nin la yiraahdo si aad siiro taariikh u yar fahantiin olhaye iyo la dooran jiray olhaye marka si aan u fahano waxaan sameeynaa barbardhig ugaaska yaraan baa lagu doortaa olhayaha isagoo weyn baa la doortaa okay ugaaska hal qabiil ma laga soo doortaa haye oo wardiiqa haye olhayaha waxa laga soo dooran jirtay ciisa qol kasta haye ugaaska arrinkiisa uu go'an yahay waxa duco iyo guddoon baa lagu soo koobay haye olhayaha arrinkiisu maamulkiisu uu furan yahay oo wuxuu ahaa nin maaragtay dagaal iyo wax kasta qaadi kara haye oo ka balaaran ugaaska waxa ka mamnuuc dagaal inuu galo oo inuu hubka qaato in marshi raacaysa oo horkaco waa ka mamnuuc olhayo dhul ciisa uu soo ridi kariyay oo dagaalami kariyay marka sidaas baad ku fahmaysaa horta barbardhigaas ugaaska waa duco iyo guddoon kow waxyaabaha ka ducaynaya ugaasku waa afar shay buu ka ducaynaya waa nabad inuu ku duceeyo roob inuu ku duceeyo col inuu ka duceeyo ilaahay colka de naga dulqaaday ama naga ilaalay raadaba iyo abaar inuu duceeyo aaran raadiyo aaran waa barwaaqay ka dhigantay abaar iyo aaran bal aaran marka waa barwaaqo uu ku duceeyo kolka angart marka afarta ducay ahayd isaga laga rabay ugaaska marka olhayuhuna nin saas oo ahaan jirayo olhayaha waxyaabaha kamid ah ee calaamadaha lagu yaqaan waxa kamid ahaa afar bulaha oo ku xafidi kartiin kow habeen jir nin la yiraahdo nin iyo ahaale habeen dalab nin la iyo ahaa hal yaqaan nin la iyo ahaa iyo hooygiisa u yaab baa la oran jiray afartaas kalitee ama rukunadaas buu lahaa afartan tayo habeen jir waa nin taariikh iyo experience iyo dad kale la soo shaqeeyo maamulku soo jiro dadka si loo maamulo yaqaan
waa managementka waxa la yiraahdo ama leadershipka waxa la yiraahdo weeyaan kow inuu lahaado habeen dhalad waa inuu tag lahaado kelmadda tag waa kelmad xeerka ku jirta oo vocabulary-ga uu leeyahay heesuhu weeyaan kelmadahaas tag anigu waa ruuxa tagga xun la wadiga maqlay tagga xun tag waxay ka dhigan tahay macnihii wax wanaagsan laakiin xun marka lagu daray negative noqonaysa waan gartay waa inuu nin tagsan ahaado marka saddexaadna ninku waa inuu hadal yaqaan u yahay oo hadalkaas saddex u kala baxa sida xubnaha oo kale saddex marka waa inuu wixii aad ka hadlaysay aad sheegtid nuxurkii aad sheegtid soo gunaanid hadalkii laakiin haddaad iska dhex qaadid uuna hadhowto meel alla meel u socotay meel aad ka socotay la garan waayo taabaa ugu daran marka hadal yaqaan waa inuu ahaado qofku oo qofka hadalkiisu dadka uu gaadhayo marka afraad hooygiisa u yaab waa inuu ahaado oo nin ilaahay iyo alla ka baqayo oo habeen aakhiro eegaya habeen aakhira noqon inuu ahaaday hayde nin iska hanana fahuno maxaan cunaa iyo maxaan sheegaa una inuun ahayn afartaas sifooyinna uu lahaa marka ninka uu lahaa yahu marka waxaan kusoo koobaynaa ugaaska si aan u fahanno arrinkiisa ugaaska shaqadiisu waa duco iyo guddoon arrinka ganduhuna waa arrinkii ciisahe maalintaa jooga in laga taliyo marka way kala baxsan yihiin wax alla wixii ay soo dhammeeyaan guddidu iyo ugaaska loo geeyaa ugaaskuna uu ku duceeyaa oo muhiimka ducada marka la eego iyo amar inaan gooyo anigu waxaa muhiim ah ducada amarkayga waxaa dhici karta inuu saxba noqdo maanta lagu guulaysto waxaa dhici karta berritole inuu khaldamo laakiin ducadu mar kastiba waad helaysaa ama adduunka ku heshay ama aakhiraba ku heshay ama balaayo kugu soo socotayba kaga badbaaday sidaannimo iyo xigmadda ku jirta ugaasku tahay ducada loogu daayo 44kan wixii ay ku taliyeen ay yiraahdeen loogu duceeyo laakiin hadduu odhan lahaa 44kanba arrinkii waxba kama jiraane taydana saxa dee maalin buu saxsami kow labuu saxsanaani ta saddexaad hadduu khaldamo maxaa dhacaya noo banay weyn jagada noo banay weyn marka tani ayaa uga faa'iido badan ciisahana uga faa'iido badan oo ugu muhiimsan inay ducadaasi meel la isku wada geeyo ninkaas loo awood saarto ilaahayna uu ku aqbalay insha Allah waan gartay mid ayaan rabay inaga ulsidihii ilaa hadda ma jiraa mise waqti hore ugu dambaysay may walaa waqti hore ugu dambaysay waqtigiisu marka ulhayo inta badan waxa la oran jira waa sida gobolada kale waxa la 12kan gobol ee reerka ciise leeyahay qorax joog adeed joog galol joog ilkaas doonyar jahma garato 12ka saaw kala baxaya ya 12 ulhayo lahaan jiray marka hore marka ulhayuhuna looma eegi jirin maaragtay qolo oo nacmo inay 12ka wala xadaane ninkii wanaagsan uu baa laga dhigan jiray marka tigaa ulhaye kadibna sanadkii iyo meel la isku wada iman jiray 12kii ulhaye iyo boqolka maaragtay xalada iyo boqol oday iyo boqolka iyo ugaaska kadib 12kan baa la eegi jiray regionka ama gobolada galinada ka yimaadeen wixii wax ka dhacay kaba soo qaad gobolkaas kufsi baa ka dhacay rag baa lagu diray waxaan kale marka gobolkii ugu nabad wanaagsanaada ayaa haddana loo jira ulhaya ninkaaba u shuluudhi baa loo jiray oo sidii statistic ama competition oo kale competitionkaas ayaa ka jiray oo loo eegi jiray 12ka ulhaya laakiin hadda ma jiraan mid aan ku soo gabagabay waxa weeyaan ciise maanta wuxuu kala degan yahay dhowr wadan ayuu kala degan yahay wadamadaas siyaasad waxa la yiraahdaa ka jira oo waxa weeyaan dawladay leeyihiin siyaasad ayaa jirta kolka waxaad arkaysaa wadamada dad degan oo ka cabanaya siyaasadda dhinacaas oo is oranaya ugaasku maxaa uu arrinkayga uga hadli laayahay uu noogala hadli laayahay madaxweyne umadi doorato wadan kale haysto maxay uu noogala hadli laayahay maadaama uu isagu aabba ka wada yahay kolka arrinka ma dhex gali kara isagu siyaasadda wadamada oo
ugu hadli karaa sidii maaragtay maadaama aabba ka wadaya ciise mu dhex gali karaa siyaasadaha waddanka bal taa ummadda bal waxoogaa nooga sheeg horta taas ma dhex gali karo marka la eego sharci ahaan ma dhex gali karo oo isaga ugaasku waa ugaas dhaqameed baba la yidhahdaa dhaqan iyo siyaasadna way kala duwan yihiin siyaasad marka la eegana ka hor intuu gaalku iman siyaasadda ma lahayna iska waxaan joognay baadiye kani unbaa inoo ahaa dhaqan iyo siyaasadba sharcigan unbaa lagu dhaqmayay oo ahaa way of lifeka nolosha lagaga dhaqmaa habdhaqanka nolosha loogu dhaqma kani unbuu ahaa hadday siyaasad noqoto hadday dhaqaale noqoto hadday dagaal noqoto hadday nabad noqoto isagunbaa lagu dhaqmay gaalku markuu yimiday uu meel xariiqa u yidhi in meeshan magacaa baa la yidhahdaa magaalana waa la yidhaahdaa kadib yuu dhashay haddaba waxa siyaasiga la yidhaahdo oo dhaqanka ayaa ka horreeyey siyaasiga mar alla markay siyaasaddu khaldanto dadku asal ahaan inuu dib ugu noqdaa muhiima dhaqanka oo la yidhaha war maxaa khaldamnay maxaa ilim siyaasaddu waa farac oo wax soo biira gaalku iminka noola yimid innaka laakiin inagu halkan umaan joognay hadday noqoto marka ma hadlay ciise kama hadlay waxa ka hadlaya soomaali oo dhanba dhaqanay ku dhaqmi jireen markay dhulkii joogeen laakiin markii magaalo yimaadeen isku wala mid umay noqdeen meel kastoo ay soomaali joogto siyaasadeedu isku mid umay noqotay marka waxa muhiim ah way ugaasku waa ugaas dhaqameed ugaas siyaasadeed ma haddii la rabo ina ugaas siyaasadeed noqoto wuxuu noqonayaa kii horan soo sheegeen web raac aan lahaa in hadhowto 4 qof ay ka doortaan Facebook way maaragtay ugaas 4 bilood kadibna ay WhatsApp-ka ka ridanayaan ugaaskii waan ridnay marka kaas oo kale haddii la rabo waxay noqonaysaa in ku noocaas ay jirto laakiin kani maaha kani ciisuhu uu ka duwan yahay waxa weeye waa duco iyo guddoon shaqadiisu marxaba marka waa taas marka wixii siyaasadda waynan maalin kale ka hadallo noqonaysa waa dhaqan iyo siyaasad haddaan isbarbar dhigi karno ma samayn karnaa si hadhowto loo arko farqiga u dhexeeya iyo meeshay iskaga mid yihiin taas barnaamij kale aan ka samaynaynaa dhaqanka iyo siyaasadda yaanu ka samayn doonaa hadduu ilaahay idhaahdo barnaamijyo kalena waa naga soo wadno oo miyi iyo magaalo maaragtay ayada laftigeega hadduu ilaahay idhaahdo maxamuud maxaa kaloo ku darsan lahayd barnaamijkii gabagaba ayaan ku jiray bismillah waxba kuma daran insha Allah waa inta baan ku joojinaa laakiin muhiimku waxa weeyaan xeerkan marka la sheegayo waa ballaaran yahay intaanu kuma soo koomayo waxyaabo badan waxa kamid ah xeerka iyo dumarka waxa kamid ah xeerka iyo ecology-ga waxa la dhahay ecology-ga waxa yiraahdeen imika maaragtay environment-ka iyo deegaanka ka warramayo sidoo xeerku uga hadlay xeerku waxa uu ka tagayba nolosha waa way of life ma jirto marka inta ma ku soo koobi lahayn maxamuud aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa sida sharafta leh ee maaragtay aad fursaddan qaaliga aad noo siisay daawadayaal barnaamijkeennii baro xeerka ciisaha qaybtiisii ugu dambeeye ayaynu maanta ka hadlaynay oon waxa weeyaan oonu kaga hadlaynay ugaaska maaragtay gandaha iyo guddida barnaamijkan waxaan ugu talagalnay bay ahayd sidii aqoon ahaaneed in ummaddu ay uga faa'iidaysato waxna ay ka ogaato dhaqankooga iyo xeerkoogaba soomaali dhammaanteed iyo ummadaha kaleba saan horeba u soo sheegay adduunyadani malaayiin ayaa lagu bixiyaa si dhaqamaha adduunka maaragtay loo baadigoobi lahaa oo buugaan looga qori lahaa waa idinka arko hay-adda UNESCO intaasoo malaayiin ah ayaa loo shubaa markaas iyagu inta badanna haddii la fiiriyo waxay isku taxallujiyaan dhaqamada qaarkood inay inta xun ay ka sheegaan laakiinse waxa weeyaan annagu mar walban waxaan rabnaa dhaqanka iyo xeerka soomaalida in sideeda loo barto ummadda soomaaliyeedna ay barato dhaqankooga iyo xeerkoogaba barnaamijkii baro xeerka ciisaha qaybtiisa ugu dambeeyey intaas ayaan ku soo koobnay waxaa barnaamijka idin daadahaynaya anigoo cali casoowe ah intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijka la mid ah waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo